السلام عليكم عليكم وحن كو قبطه شركه رايد شركه جيرايد وحن كغه هدليا سوماليلاند يو لاسعانو سوماليلاند ان بدن بالاسعانو هيست waxay ku soo kordhisay mahayno lamida hay'adu inoo kintay mooyee wax lagu qabaana ma jirto ninkii xil loo dhiibayna waxa ku soo canbaxaya maatada iyo islaamaha hiriblaha iyo islaamaha quraxda ee briiskooda ku baxsaday nolol maalmeedkooda shirkiga jiraayid marka wuxuu jindihiisu wuxuu yahay muhiimadiisu iyo qodobada aan kaga hadli doono waxaad nala soo gashin leen bila baraka ah markiiba qiiqaysa waxaad nala soo gashin ii dahab oo meel aan laga isticmaalaba aysan jirin waa laguba sarifeen waxaad nala soo gasheen ila wadaag qof aadan raali ka ahayn iyo qof kalena uu kusoo wacayo imaadeerayaal haddaad mudaharaad nagaga baxwoodeen haddaad dagaal nagaga baxwoodeen haddaad hadal fog nagaga baxwoodeen iyo hadal dheerba imaadeerayaaloo barya nagaga baxa ducaanu idin ku daraynaa dadiba shinida waxay tiri aniga waa idin ku daali waa idin ka tegiya halkaas sale shiniya waa laxgaad nagaadaysa iska joog a sitirhadi waa iska joogaya caadi iska dhiga duqsi baa soo boodaysa sidaadna ha lagu baryo suurullahina waa tegaya sare ducaan kugu darayna somaliland imaadareyaale ducaan inuu ku darayna naga taga soo waxaad garateen maaha.